أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وناكسنا خير الشرف لي وسيد عبد الرحمن ومرك لا إذن له إسارة كلا وحيس له يسود وهذا أن أخياري إن مدى أيام وحان كهل لي ما رأيتي يجوج وما جوج وحد مدى إلهي سبحانه وتعالى إنه أنا معناه سيقوني يبري يتصي يفتيني قليي يا جوج ما جوجك ان معناها طل ان وحيا رب وحيا رب ان شاء الله يربى انت كشكين دورا هصي شيء وحوي معناها علماء دين واحد ركتين ما ركتي يقول ما له والبكم مشغول سن صوفية هبل بصارة قادرية أساسا شيعة أساسا معناها وادد قبل جود بليرون مسلم ككلاي قفكي مسلم يكون مشغول ورجع الله مغلم يزيد يبو يهود أما يا جوج ما جوج كشكينية فريد ان سيدو كله انتو ذا كشي كيسانا وحي كردها يعني معناها اما يكون شيء يعني ايه جوج ما جوج دول كوسيس كجيران انت هذا فيديو ما كسمي معقول ما عقل الما اوكي فريد هدات اي قف مارك تي قلبيت كجوغا اما اللغه الانجليزيه كي غانا اما اللغه كلي مارك تي فورين لانجويج كي سومالي دكو اما اللغه غلط ان سومالي غير حتى عربي كي سكدي هدات غاني الدويدا كدب او الدويدا مارك تي وحبطا كلا صعوده marka waxyaalo badan baad ogtahay een waxyaalaha ogtahay waxa ka mid ah in maanta adduunka akhyaaray maaragtay oo fasaad jiro fasaad ku weyn baad duuday ka jira waad aragtay waxa socda waad aragtay nimanka reer galbeedka iyo shiina oo hadda jidkooda ku soo jira fasaadka iyo dulmiga iyo fisqiga iyo xumaanta ay adduunka ku hayaan marka bal aqli bal su'aal aan weydiiyay ummad miyey jirtaa waxa maanta maaragtay yajuuj iyo majuujka iyo يهود ولا صعود أي دويدة كصمانيان يعني وما تكوين فساد كأو صمان لا يدمي جرتها بل وحن رواينا ذو حير عقلي إنك شق إنسان معناها بيدعي يعني صعود وحوي إنا إن تصو إن يجوج وما يجوج أي يعني نلجوا أنا جود كركودة وأنا نمان كان قلبات كأي نير تعال عب في ذوير إذا هرو النقطة لكن دبات هدي هداد معناها أدو مارك تي تهي قف كحر الشيخ قبل كحر أو ترى هذا الشيخ قبل مدي إنساس بارنتا الشيخ قبل مي مديهن وايو الشيخ هبل ما بيقان وحنا قوم يو كوش رح كرا مايا كل كذي قبل الدنيا هنا يعني علم باريس بس مسكح ده هذا كشيء قيسي هدي هذا المعركة هي مسكح ده بنتي لهين كل كتت كمان أنت في سيادة كوضع وحاصر دن وضع وحاصر دن وضع وارهق البيت يو يعني منك يودو أسكتر سامي عشرة ده هو يجوج ما يجوج وحنا دين شيء يعني غير نجيز ديداد قبيل كم ده قبيلة دي تركيا يا عدان كي يندير تيسكو جري أو لورجري خزاريز إنجليز كان كي زاريز inay diinta yuhuudda qaateen kay diinta yuhuudda qaateen waa buugga lagu sheegay suurat albaqara ee yuhuuddu ku samaysay meeshii loon jiray babylon ee sixirka iyo balaayada wata ay ku gaaloobeen soo cagaaratan ma aha marka babylonial talmud baa la dhahaa magaciisa ku kalena waxaa la yidhaha falastinian talmud macnaha waa gebigooda kutub lama oran karo kitaabkii towrat bay xooreen waa fasaad iyo fisqi kolka dadkaasi marka ay diinta qaateen saasay noqdeen muslimka 500 oo sano ayay hor fadhiyeen kadibna nimanka loon jiray mongolka oo iyaguna isla qabiil kale yajuuj majuuj ayaa jabiyay kadibna yurub bay galeen kadibna yurub bay muddo orodayeen saas socdeen kadibna 1917-kii markii ingiriisku uu waddankii falastiin loon jiray ama beytul quds qabtay ayaa uu ingiriisku soo dejiyay kadibna dhowr iyo labaatan sano kadib 1948-kii waxay la baxeen israa'iil nimanku israa'iiliin maaha أصل كودنا هو يجوج ما جوج وأنا هدول كورهين وما ذاك من ذا هو رأي تركيا يا عدان كين دير تسجرة حصوص الرسول صلى الله عليه وسلم يحير يجوج ما جوج وحكسو جدا ويلك الزحات رسول الله نوح ولورنجري يافس لغة عربية إنجليز كان ليرا جافس مركا إن فساد كدون كمان تا تدك هسا عايزتا تدك هسا في دو يورا دارك تنا مع الإنجليز كا مع اللي منك إسبانيا لورنجري وطن كانت إسبانيا ليرا دقي waxaa soo dhan waxaan idiin sheegay nimanka la yiraahdo Nordiga Anglo-Saxonka kulli waxaan idiin sheegay inay dhammaantood yajuuj majuuj yihiin waana kuwa fasaadka wada kolka haddii aad weli rumaysan tahay yajuuj majuuj inay dhulkoosi ku jiraan haddii waxaan ku leeyahay iska rumaysnow maalinba ku soo bixi doona okay xadiiska ay culimada muslimiintu majoritigood adeegsadaan ama intooda badan ee ah yajuuj majuuj waxaa la soo diin doonaa waqtiga Nabi Ciise bal xadiiska aan idiin sheego رسول كوح نور شيخي صلى الله عليه وسلم رسول كان محمد صلى الله عليه وسلم وحيري هذه الزغل سيبو رب العالمين كسوري ونور شيخي النبي صلى الله عليه وسلم مركز النبي عيسى ويمادو أو دجال دي لكدب
إلهي سبحانه وتعالى النبي عيسى أيه الله الدونا وحنا كورن دونا إن ما رجتي أدوما كم إذا أدوما إذا أنا نقع بورتي ونعدين إسكي علين كرين أيان سودي دورا نبي عيسى أدوما إذا ومسلمين تي إن بورت الدور دور أدور بور فلسطين كنت الله كورولي دونا صباح قرتين ما كتب من النبي عيسى الصومين دونا مركب الحديث كان وحيرا أن شرحنا كي حديث كاس وحديث صحيح ومتفق عليها إن حسي يا شيء وحوي ماشي علماء الإسلام كوي كوين كوين الصومالية يجي إسكتها كوين والله عب صغير هل شيخ وحتى مليهن إن ما ركتي حقيقة إيه علمي واحد جري إنه وش كان كره لما أنتوا دخياري واحد تذكر الصومالية دكوا بابين ويريادين عربضا غاتا عربضا طلالك غاتا عربضا طلالكنا وبابلوش الكنترول واتير ضدك الوي راني يقف كي غاتا أمر الله واجوني شان صنع إلا طبعا صنع الله ودمان إياه أمرك سي أجيش شيء إلهي بالي أنا وحنا أخرية أمرتو ما لدين شيء كلك لما أنتوا علمتوا واسكوا الدورين واي انتي كوفيد كو سعودي ان لواتنكي الا اي صدح لواتنكي وحي امريكا تقي ان ما امريكا سيدي سنهين وعر بدان لغو درو كل علماء اسكو درتين خطر بكو جيران بس ايش انا شغالي ما وين شيء مركا لما انتو معناها ضد ادفانس نولوجي هي ما لما انتو ان هذا واضح ركتين معلومات السوشيال ميديا وحايسه شيعه على اساس بل شيعه على محايس عدو يهود لا تقلم ايام قف كان يري لا اله الا محمد رسول الله ده انت غير ما اسكت ديسي عرم معناها شيعي صوفي وهابي وحا شقكم اللي هربوا اللي توحيد باناي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله باني سيادرتي قف كي يراد ويجا ماني هاي كولكا ان حديث كاس اي سو ان لو سود اي سود اللي شدان انا ايدين فسري وحوي يعني حديث كاس ورسولك نوشي صلى الله عليه وسلم حديث القدس وحوي راعى سياجوج وماجوج الهي سبحانه وتعالى وصوب حين دونه فيري الله وعلي سبحانه وتعالى فبعثها وان صوب حين يوي وان صو صاريا مالين كاس كوا كوا يجوج وماجوج قال صو صاري وراعة وضم بيا اي يجوج وماجوج انا فكر كي يقولا واشينها وايشينه وحيسوا هيان يعني انت اي نمان كرا قال بيتك اي روش كل نيوكلير وارس كوبا بينا يعني وقاعده اربطن كيف كيدو بقى وبابلوش كنترول وحنا يدهان ان اجنده 2030 اجنده الله بكون يصدنك واتير دوت كولو ديمو سي امر الله هو قوني لكن سي الشيء معناها تير دوت كاد ولو دي دونا كلكا شان سنة سوسة عطاها دادك البيت كي جيوكتو إناس كيفي إناس كي تكتب غوفي يعني لكن أمر كلاها قرم كلك دادك يا جيج ما جيج إلهي سبحانه وتعالى أمركم أن رسول الله عيسى صون الله لسيد دين دون وحويان وراء عودا بي يا جيج ما جيج صباح قرتين معها أصي يا شيء دي حديث بن نبي نوشه صلى الله عليه وسلم سنة كي تضبات هجرية سوق جوبة ما ركتي مكة أو عمر سمينية وكي حديث كيها سينب بن جحش وكي سوري سوتري maalin walba kamid ah ayaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam hurdadii subax ay hurdadii ka booday isagoo arkay gaxsan wuxuuna yiri ilaahay ma aan ilaahay ma aan ilaah kale ma jiro xaq lagu caabuda kadibna rasuulku wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam waylu lil arab min sharri qad iqtaraba arab halaag baa usugnaatay shar ka soo dhawaatay kulkaas ay saynab waa umul mu'miniinteeni ay weydiisay rasuulka allow intee horta su'aashu weydiin nabi wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam markuu yiri arab halaag baa usugnaatay shar ka soo dhawaatay يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سمي فرتي سول كيسا سو قبطي ناني ديجري اما حقل سغاش ديجري سمي رسول الله صلى الله عليه وسلم تربيجي يا جوج وما جوج لو دسي يود القرنين دسي ما انت يا جوج وما جوج انت ان لك بكد كدلو لي مير رسول صلى الله عليه وسلم وسنه 700 هجريه ده كنا بيغن 629 تاريخ ده غيرو غري لي يراها ما يرو بيانكا اما ميلادي ان كلكا معناها عشرين هوران وهادلي سو انجليزي بوك بانك قري dadka Soomaaliyeed un bay ku adag tahay dad iyo nimanka cadaanka iyo jiju majuj go video ga aad ugu xaraaqay in badan ay caayaba soo wax garateen ma asay yeeshay dadka muslimka ee wax bartay ee maskaxda furan leh luqadaha ajnabiga yaqaan aad bay arintaas u gashay waayo fiiri su'aal ban ku diinaya hadii aad xabsi ama meel ku jirto ama derbi horta derbiga waxa ogaataa dhulka korkiis dhulka hoose nimanku ma jirin nimanka wax beeri yar horizontal ba loo dhisay derbi saa u dhisan weeyaan waa derbiga kookaska macnaha xadka ruushka iyo maaragtay georgia aan buurta maaragtay monte casbeg liidada weeyaan wax kasta kolka derbiga horizontal buu ahaa dhinac saas u yeelay sinsin buu yeelay kolka way dalooliyeen kolka hadda derbi dalooliso miyeen suragal ahayn inaad macnaha ka bixi karto shakiga ma jira aniga kolka seeni waxay tiri haddana xadiiska dhamaystirno rasuulka loo miyeen al halaagi hadii miyeen al halaagi bay ku tiri rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam haa walin halaagi marka ay xumaantu badato معناها وحي تري رسول كلو ميان الهلاقي يضو ان يجري ان مؤمنين رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم يقول نعم والذين هلاقي مركو حمانتو بضلتو مركا ان حمانتي واي بضلتي هذا
يجوج ماجوج نواين لا جوغان إلا أيو هذول يكونون يهي ما رأيك تقرني تضب نادي ميلادي كا قبيل كا دربي جبينا وأنا منك لو نجري جوك تركيس يا قبيل كا غزة لو نجري 10 بلوك سيدين شيء يهود هذا إسرائيل شوكتا هل بين عاين ومض بين عاين لمن كان يهود ما أنت جوجا دنيا ويا جوج وماجوج أو دين تيهود غاطي أصل كودنا وعدان إنترنت كي يقبل عدا أخرية بوغ أنا دهورتين يا اللي يرادو 13 ترايبز قبيل كيس دحتو نات أرتر كاسلر ني نسل يهود يقود عيا غري وصغال بغول ليح دواتن كي جزي تمية دين وايد لين كدي مركو فشل يسرتو أو يري أنه وحنا قبيل كيس دحتو نات إلما يعقوب كو عاصد حيث ما إلما يعقوب سورة اليوسف اللي نقول شيء جاي صوما إن لبي تمويل ويوسف يكوي تمويل الله إيش لبي طبعا كاسين صوما بوجن واحد إلى ترتين دي ترتين تترايب قبيل كيس ده حيث منار تام عن ندم حيث هاي لبي طبعا هي إلما بني إسرائيل إلما بني إسرائيل إسرائيل وقاعد هذا وأنا نيست النبي الله يعقوب عليه السلام أيه وحي ليهن ونك أنا بوكو قري وأنا وروح أنا قبيل كيس ده حيث منار سد حيث منار سد حيث مني يود ما نزلتنا boqolkiiba 90 waa qabiilkaas dhexay tobnaad ee ka saar asalkooda la oran jiray kuwii hore adduunyadaba inta ku nool 1 milyan qof ma dhamma dee ilaahay wuxuu yiri subxaana wa tacaala waqadacnaahum fil ardi umama ummadaha lagu firdhiyey sida haruur oo kale lagu dhexdaadiyey kolka maanta yajuuj maajuuj baa jooga anigu waan rumeeyey qofkaan rumeyn hadday cadeymo badan baan idin keenay arrintan yajuuj maajuuj anigu expert aan ku ahay soomaalidu waxay tiraahdaa nin isfaanshi waa ris nuugtaasa yeeshee maamada dhinacaas kaga dhigaya waayo anigu extensively ayaan u bartay ama si xad dhaaf ayaan u bartay qabiilada yajuuj maajuuj 20 sano waan baadhay 400 ugu yaraan 400 oo qabiilo waan bartay iyagoo dhan baan bartay cadaanka dhan baan u abtirin karaa Bismillahir Rahmanir Rahim. The following is a very important discussion on with this brother Abdurrahman. He's a brother who has spent about 15 years studying the issue of Ya'juj and Ma'juj. Now, it is very important that you listen to this talk carefully. You listen to this talk carefully and what he's saying and add up all the pieces together. And then it will end on a very special note as he explains who are Ya'juj and Ma'juj, what are their different tribes, what have they done, and what were they doing on the day the Prophet woke up and said, today Ya'juj and Ma'juj have put a hole in the wall of Dhulqarnayn. So this is what you will get from today's conversation. And so it is very, very interesting and very, very important. And what I have to say is that many of the people who have been studying Ya'juj and Ma'juj have reached the same conclusion that this brother has also reached. And then in addition to that, he adds more to it, more details into it. He knows about all the different tribes that were the progeny of Ya'juj and Ma'juj. And especially it answers one very important question where the Prophet said, there will be a 99 people from Ya'juj and Ma'juj and one from you, and you meaning the people of Ham and Shem, as he will explain, the three sons of Nuh alayhi salatu wasalam. One of them will have more spread population, as you will see. So the first question he's going to answer is, who are Ya'juj and Ma'juj? And then he's going to go into the different tribes that they had, where they traveled, what this has to do with the area of where Zulqarnain was in, and then finally the discussion will be about where the Prophet said, today Ya'juj and Ma'juj have put a hole in the wall, and he will show you exactly what happened on that particular day, because we know that it was which day it was in the Hijri calendar. Okay, we know exactly which day it was, and so we know when this event happened, and we know what event was happening by some of the children of Ya'juj and Ma'juj. I think I've said enough. Okay, so let's start. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ahmaduhu wa usalli ala rasooli al-kareem. Amma ba'd fa'audhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I have a brother today, mashallah. He is from Somalia. He has been studying, even though he lives in the US like me, but he has been studying the issue of Ya'juj and Ma'juj about 15 years. And so it is very interesting, his research and his understanding on this whole issue. It's not much different than what Sheikh Imran was saying or from what other scholars have been saying, but he takes it further back to its original point, you can say. And so that is why I brought him on to, inshallah, explain to us step by step everything that he would like to share with us
in regards to the issue of Ya'juj and Ma'juj. So brother, please introduce yourself, your name, and your how much you've studied in the past when it comes to Ya'juj and Ma'juj, and then from there, the floor is yours, and you can inshallah share with us your research, mashallah. And more important, I forgot the main point, is when the night the Prophet woke up, and he said that today a hole has been made in the wall of Ya'juj and Ma'juj, he has come to an understanding of the event in that time period of the Prophet when this was happening and the night in which this happened. And so this is also a very fabulous research point that he has. So Bismillah, brother. If you can introduce yourself and your history with Ya'juj and Ma'juj as a subject, and then take it from there, inshallah. Inshallah, we'll do that. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. إلهي سبحانه وتعالى وحي بري لغة والبا يدل والبا دوية ذا كوية اللغة هالله دل والبا دوية ذا كوية اللغة اللغة هالله يوم ده سيستر يقول أيو الله بري سبحانه وتعالى وأنا ما أدوي سوى عقرتين معه فلك وحن ما أنت فساد كوضع وحن هذا ركتين فساد كدوية ذا كجري وحول بكجري ما ركت الشريعة دي لقدية قبل جدي الربضي بضطي وحول بضطي تجان بهذا دمان يرسول الله عيسى على مديك الأردن بنانك يالان ان امد مياد رميسان دين ما انت معناها فساد كوين كين لهد بل فيري سوشيال ميديا ذا فيري رسول الله صلى الله عليه وسلم دجال مركو صوب وحضتك وبدن راعد ونوى الضمرك اوكي طمرك اللي انتين نان قارن بل قبلها صوالي ذا فيري سوشيال ميديا صلى الله ما في اثنين طبعا كي حمان حمان سوشيال ميديا كجرتها صوالي وستيد بها ضمرها واسستم كي دجال مركا انا امالين ما يدو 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 بغلو صنو سام كسي سعون كرتوايو اماجين اخياري بغلو صنو كدب سوشيال ميديا محاي مان دونا waxay maan doona dad la gowracay life way ba dhacdo reeri oo kuwi muslimka caybayay ee daacish loo jira tv ka sameeyay daalmeen kala waxa keenay iyo meel ay ka imaadeen ilaahay subhanahu wa ta'ala naga og yahay qolka fool xumadi way badatay maanta adduunyadani ma sii jiri karto injustice kan iyo cadaalad darradan fiiri falastiin waxay nimanka yidu ku hayaan fiiri oo macnaha cidii la hadashanay day waad ogtiin qolka anuu umaleen maayo adduunyadu in isaan ku staagnaan karto ilaa ilaahay subhanahu wa ta'ala uu isbedel ku keeno oo dhib oo wax weyn ka dhaco falka yaajiju maajuj wana lajiwgan wana nimanka galbeedka iyo dadka cadaanka dhayrta rasiis ee cilmi baarisaydi khasiir jaan ku sameeyay waxaan ku ogaaday in akhyaar ay dadka cad boqolkii bisdeetina yihiin asalkoodu yaajiju maajuj anoo qabiilada oo sharaxay waxaan kaloo cilmi baaris ku ogaaday in dadka adduunyada maanta ku nool ugu yaraan 170 inay yihiin yaajiju maajuj video hore aan ku sheegay malaha nimankan carabta hadda la yiraahdo 420 million baa lagu qiyaasaa ugu yaraan 300 million oo carabta maantii asalkoodu waa yaajiij iyo maajuuj waa nimankii tunis fadhi jiray ee fandhalis loo jiray waa nimankii turkiska ah oo masar ku ugu badan 100 million masarta aragteen 20 million baan ahayn yaajiij iyo maajuuj oo kala ah 300 waa in yar 3 million wax saasa waa dadkii hore masaarida hore ee soomaalida maaragtay u soo dhawaa 317 waa nimanka carabta ah ee qabtay masarna waxay carabi ugu hadashaa waxa weeye waayo dowladnimadoodii xukunkooda ayay dadka carabtu ahayn jireen waa saas kulka suuriya waxaan cad carabta aragteen oo dhan asalkoodu waa turkis waa qabiilada turkiga ahaa asalkooduna waa yaajiij iyo maajuuj kulka iyo adigu 1 bilyan oo afrikaanka madowa oo iyaguna aan ahayn adduunyada 7 bilyan soo maaha adu 2 bilyan haddayna ahayn yaajiij iyo maajuuj shakiga ma jiro inta kale inay tahay malaha nusbilyan kale oo hindida mid madowa hindida cadcad waa qabiilka kamid qabiiladii maareeyay yaajiij iyo maajuuj waxa loo jiray white hanis iyaga pakistan ayay hal meel bay ahaayeen iyaga qabsadeen mongolia kasoo guureen kolka waxa waa macnaha maanta waxa lagu jiray waqtigi yaajiij iyo maajuuj waxan joogana waa iyaga waay marka sababtu waa maxay sababta culimada islaamka lagu qariyay sababta culimada islaamka maareeyay ay u sheekeen waayeen yaajiij iyo maajuuj keen waxa sababta waxa weeyaan idin sheegaya qarnigi koytobnaad ayaa nimankii ugus turks loona jiray ee turkiga ahaa oo ka tirsanaa qabiilkii ghazaris ee yaajiij iyo maajuujka ayaa muslimka la wareegay kadibna boqortooyada seljuug bay sameeyeen kadibna boqortooyada cusmaanintay sameeyeen waxay sameeyeen boqortooyada loona jiray mamluuk ee haysan jirtay masar iyo dhulka oodhan kadib waxay sameeyeen abtirsiintoodi way ka tirtireen kutubta iyo xadiista dhan waa qariyeen wax walba oo ku saabsan waa qariyeen culimada muslimka ee maanta galbeedka joogta ee culimada cadcad ama hindida ama saas oo kale ana dhammaantood waa yaajiij iyo maajuuj markastood maqasho magaca khaan macnaheedu waxa weeye waa genghis khaan waa boorkii genghis khaan ee mongolka xukumi jiray ayaa dhalay hadda ka hor markan america joogay documentary ba ajan tv ga la yiraahdo national geographic channel ayaa wuxuu soo saaray documentary bay sameeyeen oo ay ugu horumayeen waddanka pakistan
in laga helay intaas oo milyan 60 milyan oo qof baa ya jiji ya waxa la yiri ninkii gansaqaal loo jiray iyo Tomerley iyo Ogden waa wiilashiisii iyo isagii walaaladii oo walaalkii kale loo jiray Khazar waxa la yiri ku dhawaad 60 milyan oo qof ayaa DNA dooda leh soo baaragtaan ninkaasna boqolkiiba boqol ya jiji ma jiji buu ahaa kolka waxaan qaan la yiraahdo culimada aragta oo dhan waad aragtay hadda say ugu shaxtaraysan ya jiji baa jiji dhulkoosi ku jiraan dhulkoosi ku jiraan waxba kama jiri dhulkoosi kuma jiraan waana la joogaan ninka koowaad haddaa doonaysa ya jiji ma jijina waa Netanyahu asalkiisa abwaabiyaashi waxay ka yimaadeen Poland waa dadkii ka guuray kookaska ee khasaari boqortooda la oran jiray kolka ya jiji ma jiji waana la joogaan maanta ilaahay baana garanaya macnaha wuxuu wax ka yeelayo duyadana waa haystaan wax kor wax cid far kor u taagi karta ma lahan laga soo bilaabo Shiina labada Kuuriya galbeedka Ruushka waxaan is haystoo dhan waa isleyagi Iiraan xataa aakhirkooda boqortooyadu waxa ku jirtay la oran jiray Baartiya oo ka tirsanayd boqortooyadii hore ee Yajiji Majuujiga nimankan la yiraahdo Anglo Saxonka ayayna walaal ahaayeen kolka maanta fasaad ka weyn ma jiro Yajiji Majuuj oo maaragtay dee ummad khasaaraha nimiye maanta waxa dunida ka taagan ummad aanu fikirkayga macnaha Yajiji Majuuj kuwa aaminsan tihiin intiina badan inay dhulkoosi ku jiraan fasaadkan maanta maba aynan samayn karinba marka maxay tahay kuwani waa kuwii runtaha waana kuwa taagan marka waxaan rabaa arrin yar oo maaragtay fasaadka loo soo koray inaan sheego waxaa la yidhi gaalkii Namruud la oran jiray bani Kancaan ee kibray ee ilaahnimada sheegtay ee rasuullaahi Ibraahim calayhi salaam la dooday waa kii maaragtay ilaahnimada sheegtay qooqay waxaa la yidhi suu ilaahay subxaana wa tacaala u tusoo inuu ilaahay yahay malikul xaq malikul akbar walilaahi lkibriyaa ilaahay kibir baa u sugan soo maa ayaa rabbiga wuxuu yeelay subxaana wa tacaala kanaac u soo diray waxay muujinaysaa islaweynida allah subxaana wa tacaala ee xaqa iyo islaweynida bini aadamka ee daciifnimada ee doqonnimada ee gaalnimada kadib kanaacadii waxa la yidhi sankay ka gashay maskaxday u fariisatay kadibna ballinkaas fiiri ma naqaan ummadda tiknolojiyada iyo farsamada waxay haysteen waxaa la yidhi culimmadiisii iyo sayntistayaashoodiibu u yeeray wuxuu ku yidhi waxaad yeeshaan madaxan iga gooya ee madax dahaba igu rakiba waayo buu yidhi kanaacadii madaxa iga gashay dhib weyn bay ii keentay waxba madaxu dhan baa qaylinaya eeg hadda addoommada ilaahay creation of allah subxaana wa tacaala makhluuqaadka allah makhluuqaadkii ugu tamarta yaraa ee kanaaca ahay alla soo diray kanaaca dishay kadibna wuxuu yihi baa layidhi qoorta iga gooya oo madax cusub igu xura dahaba dee halkaasuu ku dhintay haddaba waxaan maanta idinhayaa shirkad maraykana oo la yidhaahdo brain bridge ama buundadii maskaxda isku xidh ayaa waxay bilaabeen oo ay sheegeen ogaadaan hadda markastoo shirkadahan waaweyn ay sheegaan inay wax sameynayaan ay hawsheeda wadaan akhyaari waxaad ogaataa waa waxay hore u bilaabeen waayo stag bay leeyihiin investors bay leeyihiin maalgeliyaal bay leeyihiin dad bay leeyihiin dad baa lacag gashaday sida markaa wax beena ma sheegi karaan shirkadan waxay sheegtay akhyaari in ay bilaabeen inay qof bini aadana madaxa inta laga gooyo qof kale madaxa lagu sameeyo waad ila daawan doontaan waxa video intaan idiin keenin kolka maxay sameynayaan waxay yidhaahdeen qof jirkiisa hoose qoorta wax ka hooseeya uu caafimaad qabo ayaa madaxi laga galay wax si saa ka yahay kolka waxay yidhaahdeen qofkaas hadduu baadhigiisa uu donor baadhi noqdo ama uu jirkiisa ku deeqo waxaan siinaynaa qof weyn oo madaxa cudurkan maaragtay gariirisadii alzheimer la yidhaahdiyo alzheimer la yidhaahdiyo waxaas uu ku dhacay hoosasiya oo laakiin maaragtay madaxa laga galay ayaa waxayna u kala bedelaynaa kadibna qofkii madaxa laga galay maaragtay madaxi baa laga goyn qof madaxa laga daaweyn karo ayaa madaxa lagu xiri jirkii baa lagu bedeli marka arrintan seed u aragtaa waa macnaha ficilkii culimada islaamka noogu sheegay Nimrud oo kale arrintani waa wax qaab daran waana wax muujinaya fasaadka iyo adeegsiga aaladda la yidhi AI oo ah u taagan artificial intelligence adeegsigeeda ama caqliga macmalka macnaha u taagan yaa waxay muujinaysaa heerka bini aadamku gaaray bini aadamku civilizationka iyo xadaaradda meeshay ku dambeysay gaareen sidaa darteed waxa weeye xayaatul qirdi ayay galeen dadkii ala yiri subxaana wa tacaala reer bani israailka lagu yiri oo kale kunuu qiradatan khaasiyiin noqda taayeero la yeesay oo la xaqiray oo kale ayay maanta bini aadan ku socdaan waxaan waxaa wadana waa yajuuj majuuj waxaadna ogaataan daabada la yidhaha daabatul ardi ee qur-aanka lagu sheegay waxa weeye waa AI waa artificial intelligence waa machine waa artificial intelligence hadda maxaa ku shaqeeya kombyuterada ku shaqeeya hubkan casriga waaweyn baa ku shaqeeya waxaas oo dhan baa ku shaqeeya hadda maalinkan haddadan eegadan had waqtigan aan hadlayo nimanka galbeedka iyo ruushka iyo shiinuhu kuma dhacaan inay nugu leersal dhacaan hase yeeshee waxay samayn doonaan awooddii
نيوكليرك جنتالده ولا ديرو waxay ku wareejin doonaan artificial intelligence ku wareejin doonaan kadibna artificial intelligence ayaa go'aansan doonta haddana yuhuud waxay sameeyaan waxa jira artificial intelligence software computer system ayaa abuureen leeyahay gospel ee gospel kitaabki nabi ciise alle u soo dhiibay ayaa u bixiyeen day say u jeejeesay wali cadunimadii rasuulka kamay tanaasulin ayaa u bixiyeen waa buug injil weeyo ilaahayna subhanahu wa ta'ala waajib nooga dhigay inaan rumayno kutubti hore allah iyo kitaabkiina quraanka inkastoo kharaabiyeen oo bedeleen hor maanta ma aragtay dee wax qumaba laga fahmayn qofkii rabay inuu akhriyo kolka bahalka artificial intelligence ga yuhuud u bixisay gospel wuxuu waa software ka ama computer system ka khayaaray go'aansada cidda falastiininka la dilayo iyagoo ma aragtay maalin malaha maalin baan sharci doonaa anigu 20 sano ka hor baan IT noqday website-dan sameyn jiray waa 20 sano ka hor qiyaastii IT baan ahaa waxaan oran si fiican baan u aqaanaa bilowgii hore macnaha intaas oo website baan Soomaalida u sameyn jiray berigaas marka IT-gii waxaan teknolojiyada anigu fahan gaar ayaan u leeyahay kolka artificial waa waxa bilaadanka baabiin doona aakhirka dambana waa waxa daabatul ardi la yiraahdo ee hadli doonta kolkaan ku soo noqonay nimankan mareykanka khiyaaray waxay bilaabeen in hadduu ilaahay idigu roon yahay ay yiraahdaan transplant ayaan ku sameynaynaa dadka maskaxdooda aan dhehe madaxooda oo aan isku bedelaynaa bal waxba yaan hadalkeedu ku dheereen akhyaaray waxaan yeelaynaa insha allahu tacaala waan daawanaynaa barnaamijkan wadajir u daawanaynaa waa kan akhyaaray la daawado Introducing BrainBridge, the world's first revolutionary concept for a head transplant machine. Which uses state-of-the-art robotics and artificial intelligence to conduct complete head and face transplantation procedures, ensuring smooth outcomes and faster recoveries. Because head transplants require high speed, precision, and efficiency, BrainBridge utilizes advanced high speed, high precision robotic systems to speed up the process, eliminate human error, prevent brain cell degradation, and ensure seamless compatibility. The head transplant procedure involves removing a person's entire head, containing the brain, from their current diseased body. And attaching it to the body of a healthy, young, brain-dead donor. Head transplants could provide individuals with severe medical conditions, such as terminal cancer, paralysis, spinal cord injuries, or neurodegenerative diseases, the opportunity to have a fully functional body while preserving their consciousness, memories, and cognitive abilities. The neurons are the longest-lasting functional cells in the human body, and according to our estimates, the brain is capable of lasting several hundred years, provided that the rest of the body remains young. The BrainBridge concept involves the use of the integrated robotics platform comprised of the two autonomous surgical robots designed. Khayaar soo maareeytaan waxaan wax qalayaa waa robot weeye AI ku dhisan computer robot weeye macnaha waxay rumaysan inay sameyn karaan saas to perform simultaneous surgeries on two bodies side by side within a single setup. The complete robot markii isku bedelayaan labada qof for the surgery to be performed in an environment with varying temperature and pressure. The procedure begins by preparing the donor and recipient bodies. The donor is a brain-dead patient who has a functional body with vital organs in good condition, while the recipient is the patient whose head will be transplanted onto the new body. General anesthesia is administered to both the recipient and the donor. Both patients undergo tracheotomy, with a tube inserted into the trachea to provide respiratory support and facilitate mechanical ventilation. Our proprietary artificial plasma solution is administered to both the recipient and the donor. This solution is designed to keep the brain and body oxygenated, prevent clotting, and allow for safe operation at low temperatures. The recipient's head and the donor body are cooled to approximately 5 degrees Celsius to reduce potential brain damage during the detachment. Guided by advanced real-time molecular-level imaging systems, BrainBridge carefully separates the heads from the two bodies with the help of a specialized surgical technique that preserves the spinal cord and key blood vessels. Deep incisions are carefully made around the neck to expose the necessary structures, including the carotid and vertebral arteries, jugular veins, and blood. With the help of a specialized AI algorithm, macnaha halka waxaad ka aragtaan ma aragtay waxa ay ka sameynayaan hadduu ilaahay ku roon yahay baadhigii macnaha kolka macnaha waxaanad hadda aragteen haddii aysan dadka waxaa isku dayay inay sameeyaan already waa sameeyaanba ogaada hadda maraykanka dhowr 5 million oo qof kaya xabsi ku jirta dadkaas medical experimentation wax la yiraha lagu sameeyaa tijaabooyin caafimaad baa lagu sameeyaa marka haddii macnaha dadka waxaan sameynayaa ayna yaajuuji maajuuji ahayn yaad ku sheegi lahayd okay macnaha waa ay cidda kale waxaad ogaataa kitaab qur-aanka alla subxana wa tacaala laba umadbu nagu sheegay in
أي دولك فساد كوهيان يعني لبضع ومضى إلهي سبحانه وتعالى موسى نهلاقين ومضى كوباد الوش يقول كين فساد كوهيان يعني ويهود الله وحده آيات قرآن سبحانه وتعالى ويسعون في الأرض الفساد دولك وحكو لحصل عن فساد سيدوك لك إلهي سبحانه وتعالى في القرآن كان وش إن يجيج ماجوج أيهين ومضى كلا يدولك فساد كوهيسا وهذه سورة الكهف آيدي آيد يا ذو القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض أي تدكي وذو القرنين لكل ما يواكي كوي راهن نكا بركة سنة ذو القرنين ها ذو القرنين ويأجوج ومأجوج لك أي فسادين يعني أي دربي من وقت إسكرتار لحظة نظر أي هدا دون تاني مشارع مكسينو عشر كي يقول يعني وحصل يعني معناها أنا بس صهد لك جرع مارك الله بضع ومضوط والله بضع ومضوط يا ديود إن الجيوك إله سبحانه وتعالى ولي يوسن هالليين معناها سيدي كوي الله سبحانه وتعالى بالمثل قوم نوح وكلا آل فرعون وكلا ومضي هوري اللي هلاقي ريا عاد ريا ثمود كلي الله سبحانه وتعالى مفسدين بيا عين دول كيف فساد جرين كوربترز بيا عين كوربشن اون ايرتي كو هين جرين مركا الله سبحانه وتعالى كو اصلا واو هلغي وانو بابي اسي ايش لبد امد ما هلغين رب العالمين كو خونو لسوغي اخر زمانك لبد امد ساندين شيغو اسكو درسمين هل امد بين نقدين وحن ما تديد حكومه اي وسترين حكومه وايغا فساد كان وحن ودا وايغا بلايدن صوتو دن ايغا كمسوله kolka aan macnaha qofka aan rumaysnayn in dadka waxa sameynaya ay heer ay yiraahdeen cilmi waxaanu gaadhnay heer aanu maaragtay ilaahay ka maarano oo xataa iri abuurdii iyo nolosha ilaahay bay faragisteen ay yiraahdeen wax walba waan sameyn karnaa xataa heer waxaan gaadhnay aanu laba qof madaxooda jirkooda isku dhaaf isku weydaarin karno waxa way macnaha ruuxdii iyo abuurdii ilaahay subxaanahu wataala ay raadinayaan laakiin taa ma helayaan weligood ruuxda waki nimanka culimada reer bani israiil fiiri rasuulka sallallahu alayhi wasallam qisadii waa dugtay dheerayday su'aalihii quraash soo dhiibeen ku yiraahdeen hadduu ninkan maxamed waa rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam sheeganay rasuulnimada hadduu rasuul yahay saddex su'aal weydiiya saddex su'aal waxay kala ahaayeen yajuuj majuuj waxay kala kala waxa su'aasha labaad waxay tahay ruuxda saddexaad waxay ahayd ummadii la oran jiray ashaabul kaafi macnaha dhalinyaradii la oran jiray ashaabul kaafi marka ashaabul kaafi waan garanay way ku qarinayaan hase yeeshee labadan kale yajuuj majuujka iyo ruuxda waa maxay sababta culimada yuhuuddu ay weydiiyeen carabtii cawaanta ahayd beeganka ahaa in rasuulka la weydiiyo waxa weeyaan yuhuuddu weligood waxay raadin jireen sirta ruuxda si cidda wax u abuuraan taana ilaahay baa iskale ilaahay baa u diiday jawaabtiina waa kaa la yiri subxaana watacaala qul waxaad ku tiraahdaa ruuxdu waxay ku shaqaysaa biamrillaah amarkii ilaahay kadibna aayadda alla subxaana watacaala waa ku soo gebagabay inta cilmi laydin siiya iska yar kolka halka alla blog buu ka saaray ruuxdii maxay kaloo tahay sababtan yajuuj majuujku andhahe culimmada reer bani israiil ay u raadinayeen yajuuj majuujku maxaa yajuuj majuujku waa qabiile yurubiyaana oo cadaan iyo ndheer isku jira waa jabetic baa la yiraahdaa ama yaafis baa dhalay iyaguna waa semitic shaam bin nuux baa dhalay maxay tahay maxay u raadinayaan waay waxay u raadinayaan aayadda qur-aanka ahayd ee suurat alisra ku jirta oo la yiri subxaana watacaala qariyo waan ka qarye aanu halignay waanu ka mamnuucan inay dadkeedii horey inay dadkeedii laga caydiya ama la halligay kusoo noqdaan ilaa yajuuj majuuj la sii daayo ay iyagu fahmeen qur-aanka waa ay uga fahm badan yihiin dadkan muslimka sheegta dadkani dad caadi ma aha sidaa darteed waqtiga nebiga ayay bilaabeen sal alay slam inay raadiyaan yajuuj majuuj si ay baytulquds dib ugu soo celiyaan isla markaana baytulqudskii waxaa dib ugu soo celiyay ingiriiska oo anglosaxon la dhaho oo vikina oo isla markaana ka mid a qabiiladii yajuuj iyo majuuj marka iyagana waa isku darsameen marka waxani waa akhirusamaan baa lagu jira ani shaki igama jira aniga adduunyadu inay gabagabo tahay waa akhirusamaan qofkii aan cilmigaa baranna haddii aad fiiri aniguba macnaha waan soo halgamay maaragtay weligay allahayna macnaha sheekh haddaba luqadii aan ingiriiska aqoonsan u weydiiyaa taariikhda ingiriiska taariikhdasaas maba yaqaane macnaha nimankan yurubiyaankuna waa yajuuj majuuj waa qabiilada macnaha rasuulkii xadiiska adin sheegay sallallahu alayhi wasallam uu yiri jaabeed bay kasoo jeedaan marka qabiilada yaafis ama jaabeed haddaadan kala aqoon seed yajuuj majuuj u sharci kartaa caqli maaha logic maaha adduunyada yajuuj majuuj baa haysta markii ugu dambeysay ee boqortooy khulafadii cabaasiyiinta qarnigii 12aad miilaadiga la riday ilaa maalinkan maanta akhyaari waxaan ku jirnaa waqtigii yajuuj iyo majuuj sheeki kuma jiro waad aragtay fasaadka facebook ka socda tiktoka waxaana oo dhanna maogtid social mediada dhan in nimanka yuhuuddu leeyihiin marka laga reebo tiktok oo shiinuhu leeyahay shiinuhuna waa videoyo roo naga sheekeeyey waa qabiil ka mid a qabiiladii yajuuj majuuj oo loon jira haan aan jeenays kulli social media oo dhan waxaana oo dhan waa yajuuj majuuj baale wayna wada shaqaynayaan
معناها عربدني واحنا قلنا واحد وطلع قال انت ردت كل ما لكن ده امرك الهي باس كلي شكني جم جري انا ان عيس دليان دقال حن دح مري دونو عد وصهر دونتا تاريخ ذا اي نكو غان دونا اخيار انت المركه لكل مدونو وعبد الرحمن شيخ حسن ويد الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.